xogayaha sharciga iyo xeerarka ee qaaradda yurub ee xusbiga wadani maxamed cabdulaahi kaahin ayaa ka hadlay dhacdadii saaka loogu yeedhay gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ah ee wadani xirsi cali xaaji xasan waxaana uu sheegay inay garab taagan yihiin gudoomiye xirsi waxaana ka mid ahaa hadalladiisa arrinkii foosha xumaa ee maanta xafiiska nabadsiguddu ugu yeedhay gudoomiyaha xusbiga wadani xirsi cali xaaji xasan oo runtii ahayd mid qadaf ah oo aan meesha ku jirin ahaydna mid shacab kicin ah marka mas-uul sidan oo kalea loo yeedhayo waa inay noqotaa waxa loogu yeedhayaa wax aad iyo aad iyo aad u weyn waa inay noqotaa waxa loogu yeedhayaa wax runtii muhiimadeeda qaranka u leh waa inaanay noqonin wax deelaysaga yeedhayo waxaan doonayaa halkan inaan ka iftiimiyo gudoomiye xirsi cali xaaji xasan waxa uu haystaa kalsoonida xusbi weynaha wadani miyi iyo magaalo dabad iyo gudaba haddaanu nahay taageerayaasha xusbiga wadani waa daba taagannahay kalsoonida ayaanu haysta waxaanan u aragnaa arrimaha caynkan oo kale ahi mid runtii lagu kicinayo shacabka reer somalilan oo inu ognahay maanta in mucaaridku uu yahay 80% markay caynkaa tahay in gudoomiyaha sidan oo kale ah loogu yeedho dee kutulikuteen iyo maxaad khudbad ugu jeedisay taasoo inu ognahay inuu 2 sano haysto oo dastuurku uu xuquuqdiisa siiyey in arrimo caynkaasa loogu yeedho xun bay noqonaysaa uun mid runtii kicisa shacabka taana waxaan leeyahay waxaa mas-uuliyaddeeda waxaa ka yimaada arrimaha caynkan oo kale ee qaadaya ee mas-uulka isagu amarkan bixiyey waxaa kaloon doonayaa inaan fariin u diro ciidamada qalabka sida hadday tahay kuwa madaniga iyo hadday tahay kuwa militarigaba oo aan leeyahay idinku waxaa tihiin ciidankii u dhaartay inuu dalkan iyo dadkanba uu badbaadiyo amnigooda iyo xasiloodina sugo waxaan leeyahay shaqadiina yaan la siyaasadaynin oo nin isagu doonayo inuu maalmo sii joogo kursigu yuu iska kiin hor keenin idinka iyo shacabkii aa u dhaarateen maanta waxaynu ognahay in shacabka reer somalilan minbaritu galbeed ay doonayaan isbeddel shacabka intaa leeg shacabkiinii ah ayaa u dhaarateen idin ogol idiin hogaansan in maanta nin doonayo inuu maalmo kursiga kusii fadhiya uu idinka hor keeno waxaan u arkaa uun inay mid idinkale qadaf idinku ah isagana caqli xumo u ah in ay tahay arrintaa inay ka digtoonaataan oo aanay mar dambe dhicin madaxda caynkan ee laydin leeyahay marba u yeedha waa raggaa wada garanaysaan waa raggii qarankan maalmihii ay ugu adkayd ka soo saaray waa raggaa ogtihiin inta jeer ee ay isku haynta dalkan u tanaasuleen waa raggaa garanaysaan shaqaday u soo qabteen qarankan waa raggaa garanaysaan laxajeclada ay u hayaan qarankan dadka caynkaasa ee birmageydadii qarankeenna in maanta layska keen hor keeno waxaan u arkaa uun mid khalada idinkana laydinka rabo inaad tidhaahdaan maya waxaan doonayaa in hay-adaha sharcigu siiba hay-adda ugu sarraysa ee sharciga ama maxkamadda guud aan idhaahdee inay arrinka hadda la hor keenay oo ah runtii arrin u yaala golaha wakiiladu ay arrinka ka fiirsato gudoomiyahana waxaan leeyahay maxkamadda sarena waxaan leeyahay arrinkan yuu noqonin mid adiga la doonayo in dee lagaaga saaro gurigaaga amaba se dab lagu soo dhex dhigo amaba se aan si kale haddaan u dhigo yay noqonin iska horkeen adiga iyo shacabka reer somalilan iska kiin horkeenay golaha wakiiladu waxa uu mas-uul waxa uu wakiil ka yahay waxa weeyaan shacabka reer somalilan marka waxaan leeyahay gudoomiye adiga iyo shacabka reer somalilan yaan layska hor keenin dowladu way timaadaa waanay tegaysaa laakiinse shacabkan qarankan calankan iyo dadkanu ma aha kuwa meel la tegaya wax walbana taariikh baa ka hadhaysa waxaan mar labaad rabaa aan hadalkayga kaga baxayaa inaan idhaahdo ciidamada qalabka sida waariyaan magaciinna iyo shaarkiinna iyo sharaftiina iyo shaqada a u haysaan ummaddan yaan nin doonayo inuu kursiga maalmo kusii fadhiyaa yaanu isku kiin dilin baan leeyahay waxaa kaloo rabaa inaan fariin u diro dhammaan taageerayaasha xusbiga wadani miyi iyo magaalo guda iyo dabad meel kastay joogaan oo aan idhaahdo this is it waxa weeyaan waxa maanta aanu daba taagannahay oo
kalsoonideena ama base aan idhaahdeen mandatekeena haystaa waxa weeyaan guddoomiye xuse cali xaaji xasan iyo musharax madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi dhammaantiin aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro taageerayaasha xisbiga wadan ee gobolka togdheer iyo gobollada bariba oo idhaahdo berito haddii alla awoodana idhaahdo waxa idinku soo wajahan guddoomiye xuse cali xaaji xasan iyo musharax madaxweyne dr cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi. Waxaan idiinka fadhinaa inaad si mug iyo miisaan le u soo dhaweysaan. Waxaan idiinka fadhinaa inaad muujisaan oo aad tustaan jamaamiirta iyo mawjadaha xusbiga wadani uu ku leeyahay gobolka togdheer iyo gobolada bariba. Yuusuf cabdalle dhagaxtur telefishinka bulsha tv Sweden. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabpay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.